muuqaalkan waxaan kugu soo gudbinayaa talooyin guud iyo qaab fudud oo aad isaga daaweyni karto cilladda caadawareerku adigoo isaga daaweynayo waxyaabo dabiici ah. Fadlan isku day in aad qaadato talooyinkan guud oo aan rabo inaan halkan kugu soo gudbiyo. Haddii aad tahay haweeney ka cawanayso cilladda caadawareerku, haddii aadan isku ogeyn xanuun, da'dhalmagoys aadan isaga shakinaynin, cunnadaaduna ay isku dheelitiran tahay, welwel, naxdin iyo cabsi uusan jirin, daawooyinka qaar sida kuwa uurka looga hortago haddii aadan qaadanaynin, iyo qalabka uurka looga hortago haddii aadan ahayn haweenay xirata, jimicsiga siyaadada ahne aadan samaynaynin, ka dibna aad isku aragtid caadada oo kaa soo daahdo amaba kugu soo dhaqsato, waxba ha walwalin, waayo waxa ayaa laga yaabaa isbeddelo ku yimaadeen hormoonada ku jiraan jirkaagu. Haddii aadna doonayso inaad wax ka ogaato waxyaabaha kuu keeni karayaan isbeddelada ku yimaadaan hormoonada ku jiraan jirkaagu, fadlan daawo muuqaalkan. Laakiin haddii aad isku aragtid astaamo xanuun kale oo la socdo caadawareerku amaba caadada oo wareersan ku dhowaad muddo 3 bilood, waa inaad baaritaan guud isugu soo samaysaa adigoo la xiriirayo dhakhtar ku takhasusay cudurrada haweenka. Si dhakhtarkaasi kugu soo sameeyo baaritaan, kadibna kugu sheego wixii jiro. Sidoo kale, muuqaalkan waxaan kugu soo gudbinayaa qaab fudud oo aad isaga daaweyni karto cilladda caadawareerku adigoo isaga daaweynayo waxyaabo dabiici ah. Marka hore, waa inaad ogaataa waxyaabaha kuu keeni karayaan cilladda caadawareerku, kadibna aad ka fogaataa. Midda xigta, waxaa jiro dhowr waxyaabood oo dabiici ah oo loo isticmaalo cilladdan caadawareerku. Waxa ayaana ka mid ah sanjabiilka, qorfaha, sisinta iyo babayga. Fadlan isticmaalka waxyaabahan dabiiciga ah adigoo isaga daaweynayo caadawareerku waa inaad joogtaysaa. Sidoo kale, ha isticmaalin waxyaabahan dabiiciga ah xilliga aad caadada ku jirtid. Haddii aad qabtid su'aal ku saabsan muuqaalkan amaba aad u baahan tahay faahfaahin dheeraad ah, igala soo xiriir lambarka kaaga muuqdo profil YouTube-keygu. Sidoo kale, dhammaantiinu waxa aan idin rajaynayaa khayr iyo caafimaad.